waxaan waxan qaba iyaga maanta mucaarada anaguna muxaafid baan nahay waa san nasiib daro in dawladdu iyadu mucaarad noqoto mucaaradkuna muxaafid noqdo aad iyo aad baan uga xunnahay olreadina waxa u muuqataa iminka inaan doorasho dhacaysaa jirin sida komishanku noo sheegeen daawadayaal waxaa hadda barbarkayga fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka marado jeex ee xisbiga wadani weli cabdi jaamac ugu horreyn weli cabdi jaamac kusoo dhawo telefishinka bulsho sidaad u aragtaa murankan dhex taagan xildhibaanada golaha wakiilada weeyaanin baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliland oo runtii ixtiraam iyo karaamaba inaga mudan ba mucaarad ha ahaadaan ba muxaafid ha ahaadaane maadaama ay yihiin mathalkii dadka horta iyaga aad iyo aad baanu halkaan doonaya inaan wax yar baan hoga tusaalaynayaa nimankaa xildhibaanada ah ee u kala shiraya gaargaarka gaar ahaan nimanka muxaafidka ah oo nimanka aanu isoran karo iyagaa mucaarada waayo mar haddaad aragto baarlamaan ka sheekaynaya ama ka sheekaynaya hudheelada oo ku shirshiraya oo aan gelin aqalkii golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland looga telinayay horta anugu waxaan qabaa iyagaa maanta mucaarada annaguna muxaafid baan nahay waa san nasiib darro in dawladdu iyadu mucaarad noqoto mucaaradkuna muxaafid noqdo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliland qaybtooda kolba sida sharafdarrada ugu shiraysa hudheelada iyo karaamadarrada ah iyagoo aqalkoodii loo dhisay ee looga arriminayay jamhuuriyadda soomaaliland laba tallaabo jiro kolba hudheel ku shiraya waxaan leeyahay arkaa shariftiinna maaha karaamadiinna maaha shacabkii idin soo doorteena inaad xaal siisaan baa qurux badan oo raalligelin ka bixisaan waxyaalaha ku tallaabsanaysaan baan leeyahay halkaan waan ku adkaynayaa waan ku celinayaan baarlamaanka muxaafidkii raalligelin ha siiyaan shacabkii soo doortay sababtoo ah shacabka soo doortay waxaanu daawanaynaa minbari galbeed ummaddan waran baa ku taagnaa waranka ku taagnaana waran cabsiyeed buu ahaa waran nabadgelyo darru ahaa mudaharaadaa dhacay dhimashaa dhacday safgarowaa siyaasadeed baa dhacay madaxweynaha muddadiisii oo dhammaatay baa dhacday marka waxay ahayd inay ummaddooda u turaan dabeetana ay ansixiyaan wixii halkaa ka dhacay ee ahaa dee oreer waaba ansixo iyaga imika ansixin ugama baahna laakiin inay arrintaa muran iyo carshaan makeeki iyo middi middi ku taag inay soo geliyaan may ahayn waxay ahayd uun inay arrintaasi sidaa ay ku dhaaftay ay kaga hadhaan guurtida jamhuuriyadda soomaaliland maantana if baynu joognaa berrin aakhirinu tegaynaa soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maqan ammaantii waa nin jooga ceebtii waxaan arkayay xalay kilibyo la soo geliyey ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyay xaaji cabdiwaraabe xaaji cabdiwaraabe oo xabaasha lagu ammaanaa xaaji cabdiwaraabe maanta duco inooga baahan yahay duco ayuu inooga baahan yahay karaami iyo sharaf iyo cisina waddanka wuu kaga tegey laakiin maanta in la tabaa waxay calaamad su-aal ku tahay guddoomiyaha golaha guurtida salemaan aadan maxamed salemaan maxamuud aadan bay calaamad su-aal ku tahay in maanta la taba xaaji cabdiwaraabe waayo mar kasta dadku waxay hibitoonayaan isweydiinayaan talo xilligan adag yaa idiga saaray anugu waxaan leeyahay golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland maanta xilligii laydiin samaystay baa taagan tihiin ee qaranku idiin samaystay amba halkaa waa idinku ceeboobi amba ammaantiinni awal baa lahaydeen baa ku helaysaan ururada laftooda waa dad muwaadiniin ah xaq bay u leeyihiin xilli doorashadoodii bay taagan yihiin laakiin de adeer shalay baan dhashay haddana maantaan ordaya caqliga ma gasho shalay baan dhashay maantaan haddana ordaya caqliga ma gasho nimankaas wixii ay lahaayeen olreer waa loo fuliyey ururay doonayeen ururadii waa loo sii daayay oo annaga annaguma la gelina ururadii laakiin maantaan ururahay berrina madaxweyneaan doonaya adeer wax caqliga gala maaha mana suurtagelisa dambeyn guddoomiye idinka ka xusbi ahaan xusbiga wadani go-aankiisa waxaa in 13 noofembar ay doorashada madaxtooyada ku dhacdo go-aankiinaas wax ma iska bedeli karaa go-aanka iyagii teedhi noofembar doorashadu inay qabsoomi weydo waxaa kow ka ahaa go-aankaas oonu u qaadanay xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo xisbiga kulmiyo markii si ula kaca ay u baabi'iyeen komishinkii qaranka iyadoo final exam ay marayaan regional commissionerki iyagoo maraya final exam iyagoo maraya ayay xukuumaddu intay faragelin toosa ku samayso komishinka ay burburisay si ay middikurdhin u samaysato xaaraana olreadina waxa u muuqataa iminka inaan doorasho dhacaysaa jirin sida komishinku noo sheegeen si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan mar kasta annagu waxaan jecel lahay inaannu noqonno qolada culayska ay saaran yihiin oo waanigaa kuli xukuumaddiina waa mucaarad annaguna muxaafid baan nahay dabcan muxaafid baan nahay markaan u jeegayo waxa weeyaan annagaa uga dhow danaynta iyo kalsoonida iyo dhisidda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland annagaa labada aaminsan ee xukuumadd waxaad moodaa in iyadu la dagaalamayso marka annagu go-aanka iyagii teedhi noofembar doorasho lagu heshiis yahay haddii la qaban waayo ama muddo kordhin heshiis lagu yahay hadday dhici weydo
annagu go'aankayagii hore ee ahayd in dawladuhu in madaxweynayaashu badanayaan sidii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla in madaxweynayaashuna badanayaan annagu go'aankayaga kama naatanasulin hadii xukuumadu ay golaha guurjido aanay keenin consensus lagu heshiiyay iyo road map doorashooyinka lagu qabanayo hadii aan la keenin oo wuxuu iska noqoto qariska tuurnimo iyo in dhaka qarsi haday noqoto madaxweynayaashuna way badan doonaan salaam aleekum salaam aleekum waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland فرحي إهلكاك أصحاب تهذا يقراب هذا ولسودك أبكى الدهبشيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسودك تو أبليكيشن كدهبشيل إهد لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إهد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هولفو ديديها جمالية ديت